moogtahay talaabada uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanay qaadin madaxweyneyaashii ka horreeyey. Maxay tahay sababta uu ku kasbaday quluubta dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland? Waa arrin dhif iyo naadir ku ah madaxda Afrika ficilkan ay ku kasbatay xukuumadda madaxweyne Biixi da'yarta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan aynu ku soo qaadan doonaa falaqayn ku saabsan warbixinteennan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 2017 markii la doortay waxa uu sii dardargeliyey horumarkii xukuumaddii ka horreysay ay ka waday dalka Soomaaliland. Ballanqaadyo tiro badan ayaa jiray madaxweyne Biixi oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku siiyeen kalsoonida markii ay doorteenna waxa uu u qalab qaatay fulintooda. Da'yarta Soomaaliland oo madaxweyne Biixi si gaar ah diiradda u saarayay ayaa waxaa ku xeernaa duruufo kala duwan oo sababi jiray inay waddanka ka tacabiraan iyo sidoo kale inay ku dhex milmaan dabaylaha iyo duufaanada hadba Soomaaliland ka dhacayo ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo siyaasiyiinta kala aragti duwanaantooda. Isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taa ka duulaya ayuu qaaday tallaabo dhif iyo naadir ku ah madaxda Afrika quluubta dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaalilandna uu ku kasbaday. Carbiska shaqo qaran. Madaxweyne Biixi ayaa go'aansaday inuu dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland u sameeyo shaqo abuur, taasi oo uu tallaabada qaaday 2018 bishii tobnaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u guntaday sidii uu dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland uga dhex saari lahaa camal la'aanta iyo qabyaaladda ayaa waxa uu abuuray barnaamijka shaqo qaran oo ka mid ahaa barnaamijkii xusbiga kulmiye uu ku kasbaday shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku siiyeen kalsoonida ayaa noqday mid uu ku hantiyay quluubta da'yarta. Tallaabada barnaamijka shaqo qaran oo uu madaxweyne Biixi qaaday ayaa noqotay mid dhif iyo naadir ah oo aanay madaxdii isaga ka horreysay ee Soomaaliland soo martay samayn. Guusha barnaamijkaas ay ka gaadhay xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaanka ka yahay ayaa waxa ay keentay 3 faa'iido oo ay da'yarta Soomaaliland mahadiyeen. Faa'iidada koowaad ee laga helay carbinta shaqo qaran ayaa noqotay kala qoqobnaantii iyo qabyaaladiiba lagaga baxay, dhallinyaraduna waxa ay noqotay kuwo isdhexgala. Faa'iidada labaad ayaa noqotay ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa dhismay, da'yartuna waxa ay noqotay kuwo tababaran oo ka difaaci kara cadowga dalkooda. Anfaca saddexaad ee laga helay barnaamijka shaqo qaran ayaa noqday, dhallinyarada ayaa kaga nagaatay tacabirkii iyo tabaalihii ay ku jireen oo waxa uu noqday shaqo abuur. Faa'iidooyin kale oo ay dhallintu ka heleen barnaamijka shaqo qaran ayaa dheer intaasi, oo ay ka mid tahay duufaanada siyaasadeed ee mararka qaar Soomaaliland ka dhaca oo ay dhallintu ka mashquuleen. Waxaana uu noqday riyadii rumowday oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xusbiga kulmiye ka dhisani suurtageliso. Waana dhacdooyinka dhifka iyo naadirka ah ee ka dhacay Afrika iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland intii ay jirtay ay shacabku mahadinayaan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.